xuska toddobaadkaasi nuujinta caruurta ee Soomaaliland ayaa waxa maanta laga xusay magaalada Ciirgaabe xarunta gobolka Sanaag waxana maalintan oo halhays looga dhigay aynu si wada jir ah u joogtayno naas nuujinta munaasabadii xuskeeda ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag xubno ka tirsan ururada caafimaadka ee gobolka iyo madaxa nafaqeynta gobolka Sanaag ee wasaaradda caafimaadka oo munaasabadaasi soo qaban qaabisay ugu horeyna waxa halkaasii ka hadashay Ifraax Cumar Muuse oo ah madaxa nafaqeynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo madaxa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi iyo waliba sidoo kale xubno kale oo ka socday qaar ka mid ah ururada caafimaadka ee magaalada Ciirgaabo waxayna dhamaantood ku dheeraadeen faa'iidada ay hooyada iyo ilmahaba u leedahay naas nuujintu. Waxaan halkan isugu nimid inaan ka hadalo xuska toddobaadka naas nuujinta oo caalamka oo dhan laga qabto, in waddankeena laga qabto, lixda gobolla maanta laga qaban doono haddii la haydmo. Maanta halkudhigga wuxuu yahay aynu si wada jira u joogtayno naasnuujinta. Naasnuujintu muhiimad weyn bay leedahay. Naasnuujinta waxaa loogu talagalay ilmaha 2 sannadood in naaska loo wado faa'iidada uu leeyahay awgeed, looga bilaabo marka uu dhasho saacadda ugu horeysa oo faa'iidooyin badan ku jiraan oo waxa loo yaqaana dambarka in ilmaha la siiyo, kuwaasoo ay ku jiraan fitimboretino antibody la yidhaahdo oo ilmaha xanuuna badan ka difaaca. Marka waxaa fiican inaan isku wacyigelino, iskuna dhiirigelino naas nuujintu faa'iidada ay leedahay. Runtii waa barnaamij Ilaahay ugu talagalay cunto dhammaystiran ilmaha inuu ka helo naaska. Hooyo kasta waxaan ku waanineynaa inay siiso ilmaheeda 2 sano Ilaahay ugu talagalay in la siiyo naaska, siday tahayna loo siiyo, looguna darin wax biyo iyo wax kale toona. Waxa weeyaan waxaan ognahay naasku faa'iido badan ayuu u leeyahay hooyada iyo ilmaha labadaba. Wuxuu u leeyahay hooyada faa'iido, ilmahana wuxuu leeyahay faa'iido. Waxaan doonaynaa maaragtay diinteenuna way qabtaa in la siiyo 2 sano oo dhammaystiran, sida Ilaahay bay noo sheegay oo yiri xawleyni kaamileyni. In badan waxaad ogtihiin caafimaadka in badan ayaa la gulfeeyey, waxay la isla qaatay 6 bilood ee ugu horeeya in ilmaha loo dhammeeyo la siiyo naas nuujin khaas ah oo waxba ilmaha loogu darin. Waxa weeyaan 2 sano dhammaystiranna in la nuujiyo oo xilligii 6 bilood uu ilmuhu dhammaysto loogu daro cunto dhammaystiran, cuntadan loo yaqaano complementary feeding. Marka horeba shaqadaydu ahayd child protection, iminkana naas nuujintii laygu soo casumay, waxaan isiri aada bay idiin anfacaysaa, waayo dee inta IDP baan ka shaqaynaynaa protectionkiya, naasnuujintiina waxay soo hoosgalaysaa un protectionka ilmaha. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Saalax Xasan Koore oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, isla markaasina faahfaahin ka bixiyay faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Maxay tahay markaas ee faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujintu? Yay faa'iido u leedahay? 1. Waxa u leedahay ilmaha faa'iido u leedahay. Ilmaha faa'iido u leedahay waxa weeyaan, ilmaha waxa ugu jira waxa weeyaan caanaha naaska waxa weeyaan waa caano dheelitiran, nafaqada ku jirta waa nafaqo dheelitiran oo shiidmeysa oo si fudud u shiidmeysa. Marka 6 bilood ugu horeysa ilmaha waxa weeye dheefshiidkiisu wax kale ma xamil karo, shuban buu qaadayaa, xanuu qaadayaa, laakiin waxa weeye haddii naaska kale loo dhigo naaska caana naaska waxay waa nadiif, waa diyaar, mar walba iska diyaarsan yihiin, wax qarasha kaagama baahna. Marka waxa taas waxa ilmi faadiga koritaankiisa 6 bilood ugu horeeya iyo caafimaadkiisa waxa ku jirtaa in loo dhigo naaska oo kaliya. Waxa loogu daraa oo kale waxa ku sameynayaan carqaladu ku sameynayaan. Waxay kale faa'iido u leedahay hooyada. Hooyada marka u horeysa oo ilmuhu uu saa u soo dhaco marka naaska ifta loo geliyo wuxuu ka qabtaa wax weeye, waa xanuun joojiye. Ilmaha naaska nuuga oo naaska si fiican loogu dhigo iyo ilmaha naaska nuuga isku caqli maaha, isku koritaan maaha, isku maaha macnaha IQ maaha sida researchka la qaaday. Waxa weeye ilmaha naaska nuugan xataa waxa weeye waxa la ogaaday xanuuno badan inay saameyn ay isku leeyahay mataqaana ilmaha naaska loo dhigin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ciirgaabo.